Midowga Dalladaha Waxbarashada Soomaaliya ayaa war ka soo saaray go'aankii wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh C/qaadir oo ku laalay lacagihii laga qaadi jiray ardayda qaadanaysa shahaadada dawladda ee dugsiga sare. War saxaafadeedka ka soo baxay Midowga Dalladaha Waxbarashada Soomaaliya ayaa sidan u qornaa bahda waxbarashada gaarka ah iyaga oo ka wakiil ah ardayda iyo waalidiinta waxay aad ugu faraxsan yihiin ugana mahadcelinayaan go'aankii yididiilada lahaa ee uu soo saaray wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare mudane Faarax Sheekh C/qaadir Mohammed kaasi oo ka fududeynaya bahda waxbarashada culeysyo dhaqaale oo in muddo ah saarnaa sidoo kale bahda waxbarashada gaarka ah waxa ay ka rajeynayaan wasiirka in uu qaadi doono tillaabooyin dheeri ah si meesha looga saaro culeysyo dhaqaale oo weli sii dul saaran bahda waxbarashada dalka dhinaca kale bahda waxbarashada gaarka ah waxa ay ka codsanayaan madaxda ugu sarreysa qaranka sida madaxweynaha ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka maaliyadda in la kordhiyo miisaaniyadda wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare si ay awood ugu yeelato tayeenta adeegyada waxbarashada dalka ugu dambeyntii bahda waxbarashada gaarka ah waxa ay ballan qaadayaan tayeenta adeegyada waxbarashada ay bulshada u hayaan iyaga oo si buuxda ula shaqeynaya wasaaradda waxbarashada si meesha looga saaro qaladaadka wax u dhimaya tayada waxbarashada dalka ayaa lagu soo gabagabeeyay war saxaafadeedka ka soo baxay Midowga Dalladaha Waxbarashada Soomaaliya Xasan kaafi xaji Maxamed Shabela tiwi Muqdisho ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodka khidmad la'aanta ee TREE oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.